حاجي أحمد إسماعيل قانا وكمد السراكيش سرسلي حسبق معارض كاهي وضني أيام ما تشير شرايد وكو قبط مقالة برعو وحاو كقهل حالة أوهاتن دل كمرايو إساقو باق يتلو ينو ديري تاقيرياش حسبق وضني وحانا كمد هذا الذي سي مرحبا قول ريو موادنين تاقيرياش حسبق وضني مرحبا رويدين سلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته وان درين سنهي إن taageerayaasha xisbiga wadani muddo dheer dulmi ku jireen dulmi aad u badan ku jireen aan ogahay waxay ugu dulqaadanayeen inay ahayd inay maalin maalmaha kamida codkooda cadaalad ku heli doonaan waan garanayaa xitaa shaqaalaha hoosaadkii ka shaqayn jiray dawladda in xisbiga kulmiye ka saaray waxa ugu dambeeyay saraakiisha ciidamada intii ugu dambeysay oo uu ku jiray ninkii loo jiray daba gale in laga saaray xilkii oo laga tirtiray maamulka dawliga dadkuna waxay filayeen inay codkooda cadaalad ku helaan waan garanayaa carada ka dhalan karta marka taa loo diido oo iminka muuqata iyagoo codkii helay in loo diiday oo foojir lagu baalaaskareeyay waxaan leeyahay iyadoo sidaas ay jirto haddana dalku lix jacal badan baynu ka qabnaa waxaana muhiima in la ilaaliyo hantida dadka ee gaarka naftooda maalkooda iyo hantida qarankaba marka ha laga warsugo oo yaan wax dhibaataa loo geysan dadkani waa dad ehela marka ilaaliya nabadda iyo degganaanshaha kana warsuga talada xisbiga iyo waxay ku dambayso dhanka kale xaaji axmed ismaaciil gaane waxa uu fariin u diray komishanka qaranka soomaaliland iyo xisbiga kulmiye waxaanu yidhi doorasho wanaagsan bay noo dhacday codbixintii si wanaagsan bay u dhacday dadkuna waajibkooda waa guteen waxaa laydinka rabaa sidaa quruxda badan ee u dhacday ee dadku waajibkooda u guteen inaad u dhammaystirtaan tala kale waxaan u soo jeedinayaa xisbiga kulmiye maamulkiisa kulmiye hantidii ummadani lahayd ee ka dhaxaysay dawladdii dalka lahayd ee ka dhaxaysay jeegaantii oo si fiican ugu shaqaysay intaa ma ku aamini kari weydeen inaad cod xor ah oo xalaala la gashaan xisbiga wadani ma waxaad miciin moodeen inaad kaadhar foojariya soo daabacataan oo taa ayaad ku xukumaysaan markaa ma kaadhar foojariyaa dalkan dawlad la isugu noqonaya jawaabtu waa maya haddaan la helin cod saxa taageerayaasha wadani way geeyaan inay guulaystaan iyo in laga guulaystaba yaasiin ibraahim maxamed yaasiin dhagacadde xogbaahiyaha caalamiga ah ee saab tv magaalada burco